weerar qorsheysan oo ay al-shabaab waa oo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka lagu dilay saraakiil al-shabaab ayaa ka dhacay gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale waxaa lagu qabtay weerarkaasi 4 xubnood oo al-shabaab ah. Abdulmajid Abbas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. Diyaarada dagaal ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen xarumaha ay ku sugnayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaalla gobolada Jubbooyinka. Dadka deegaanka ayaa ka yeenan u sheegay in ay arkeen diyaarado jawi hoose ku duulaya kuwaasi oo duqeymo ka fulinaya deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Duqeymaha ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib, Jamacme iyo deegaanka Caglibaac oo dhammaantood ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyay in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay degmooyinka Jilib, Jamacme iyo Caglibaac, halka 4 xubnoodna lagu qabtay nolosha. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku dariyaan in degmada Jamacme oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose duqeynta kadib uu ka dhacay weerar toos ah, waxaana halkaasi weerar ka fuliyay ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ahi, ana nolosha lagu qabtay sida aan wararka ku helayno. Asraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradoodu lagu sheegay 4 xubnood. Ma jiraan xog intaasi ka dheer oo laga helay duqeymaha ka dhacay degmooyinka Jilib, Jamacme iyo deegaanka Caglibaac. Muddooyinkii dambe diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqeymo ka fulinayeen saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Abdulmajid Abbas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Warka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inuu jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya weerarkii Axadii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaalla waddanka Kenya iyo dowladda Iran. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday inay dowladda Iran marnaba ku lug lahayn weerarkaasi ka dhacay xerada Mandebey liraado oo ku taala deegaanka Lamu. Iran marnaba kuma lagu lahaa weerarkii Axadii Al-Shabaab ay ku qaaday xerada ay degan yihiin ciidankeena iyo kuwa Kenya, waxaana arrintaasi aan ku ogaanay baaritaano la sameeyey ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ka howlgala. Warbaahinta dalka Kenya ayaa saacadihi la soo dhaafay baahiyey in weerarkii Al-Shabaab ay 5 bishan ku qaadeen xerada Mandebey ay abaabushay dowladda Iran oo doonaysa inay Mareykanka kaga argudato weerarkii Jimcihii lagu dilay sargaal sare oo Iran u dhashay. Afeenu halday Al-Shabaab ayaa sidoo kale beeniyey in Iran ku gacan siisay weerarkii ay ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya. Warkan waxaa sidoo kale lagu beeniyey in dadka weerarkaasi ku geeriyay uu ku jiray taliyihii ciidamada Mareykanka ee xeradaasi jooga General Stephen Townsend oo Al-Shabaab ay sheegteen inay dileen. Dhanka kale, qoraalkan Mareykanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in la kordhiyay tirada ciidamada Mareykanka ah ee xeradaasi la weeraray degan ama ka howlgalaya oo lagu daabulay ciidamo dheeraada, inkastoo aan tiradooda la sheegin. Ujeedka ciidamadan dheeraadka ah ee xerada lagu daabulay waxaa dowladda Mareykanka ku sheegtay inay qayb ka tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo ka hortagista weerarro kale. Sidoo kale, warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in heegan la geliyay ciidamada Ingiriiska ah ee ku sugan dalka Kenya, kuwaasoo iyagana feejignaan kaga jira weerar Al-Shabaab kaga yimaada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay in mar kale gacanta Soomaalida ay ka baxdo maamulka hawada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan. Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in mar kale uu gacanteeda uu ka baxo maamulka hawada Soomaaliya, taas oo 3 sano ee la soo dhaafay ay maamulaysay dowladda oo la soo wareegtay xukunka hawada Soomaaliya sanadkii 2017kii. Waxa ay markan ka walwalsan tahay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay qaramada midoobe ay dib ula wareegto. Axmed Macalin Maareeyaha hay'adda dowlista ee saadaasha hawada ayaa sheegay in sharciga hawada Soomaaliya ee golaha aqalka sare hor yaalla haddii aysan ansixin si loo meelmariyo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagala wareego hawada. Sidaas la mid ah dadka dayuurada haga, injineerada dayuuradaha markay dayac tira, dhammaantood waxay u baahan yihiin laysansi wax loo yaqaan oo hay-adda dowlista Soomaaliyeed ay bixin lahayd. Shahaadooyinka hay-adda dowlista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda dowlista rayidka Soomaaliyeed oo ay 5 bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynan sharciga helin airspace aan sii haysan karnaa ma jiro, garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro, dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto, garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilot iyo air traffic controllers
aan laysan si karnaa ma jirto soddonkii sano ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada sokeeye waxaa maamulka hawada laga xukumeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya balse dadaal ay bixisay dawladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay in ay la soo wareegto hawada imkana galmadu gaane egno ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa maanta wixii tagen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo la soo wariyay shalay in dagaal meel ka tirsan Arshabaab ay qabsadeen wariyaha Maxamed Cabdiwali Tuuxo ayaa warkan ina soo diray kolonyo ka tirsan ciidamada nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Nisa ayaa waxay gaareen deegaanka Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya deegaanka Burujeed ayaa shalay waxaa la sheegay inay gudaha u soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay arintaas cabsi badan ku abuurtay wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee galay deegaanka ay dib uga baxeen isla markaana haatan ay maamulayaan ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya Xamed Gaanya Cabdulle taliyaha nabadgelyada Gureel oo hoggaaminaya ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ee gaariyay deegaanka Burujeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka isla markaana amaanka deegaanka ay la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Nisa ay sii wadi doonaan hawlgallada ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ciidamada Nisa ee gaariyay deegaanka Burujeed ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay bilaabeen hawlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka iyo tuulooyinka hoostaga shalay ayaa hayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaareen deegaanka Burujeed isla markaana halkaas dadka deegaanka ayaa kula hadleen sida ay noo sheegeen dadka deegaanka deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa haatan waxa ka soconaya hawlgallo ay wadaan ciidamada dawladda Soomaaliya kuwaas oo qorshooda ah sida Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanka aya gacanta ku hayeen in mudah Maxamed Cabdiwali Tooxo idaacada kulmiye dhusamareeb wararka gobolka Hiiraan markaan hadii aan eegno odayaasha dhaqanka buulo burde iyo madaxweyne waare ayaa wali waxa isku khilaafsan yihiin la shaqeynta gudoomiyaha cusub ee degmadaasi iyo dhismaha golaha deegaanka sidoo kale madaxweyne waare iyo odayaasha ayaa waxa ay maanta mar kale ku balansan yihiin in ay kulan yeeshaan Ibrahim Maxamed Xasan ayaa baladween warkan inooga soo diray. Kulankan ay maanta yeelanayaan odayaasha dhaqanka degmada Bulaberde iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa daba socda shir maalintii shalay lagu kala tagay kadib markii la isku mari waayay dhisida golaha deegaanka oo ay ku adkaysteen odayaasha dhaqanka degmada Bulaberde iyadoo madaxweyne Waare uu dalbaday in gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Bulaberde uu sii shaqeeyo ilaa laga soo dhisayo golaha deegaanka arintaasii oo noqotay mid la isku mari waayay labada dhinac ayaa maanta loo ballansan yahay sida uu warbaahinta KNN u xaqiijiyay si hayaha xilka gudoomiyaha degmada Bulaberde Liban Brusow lama oga in tanaasul uu ka imaanayo dhanka odayaasha dhaqanka ee degmada Bulaberde oo muddo dheer ka biyo diiday in ay wada shaqeyn dhex marto iyaga iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Bulaberde iyadoo arintaasi uu horay ugu guuldareysay wasiir Caadle magacaabista gudoomiyaha cusub ee degmada Bulaberde ayaa dhalisay banaanbax sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray qof shacab ah iyo askari ka tirsan ciidamada Hirshabeelle Ibrahim Maxamed Xasan KNN Beledweyne faafayna dheerada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaaday goob wax lagu barto oo ku dhac oo ka dhacay ismaamulka Garissa gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya sida warkaan ugu soo diray wariyaha maslaxa Bukar Haaji waxa is soo taraya qasaaraha ka dhashay weerar kooxaha hubaysan xalay ay ku qaadeen deegaan ka tirsan ismaamulka Garissa iyadoona wararkii ugu dambeeyay ee halkaas ka iimaanay ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen 4 arday kadib iskuulkii ay ku sugnayeen oo kooxii hubaysnaa ay rasaas la dhaceen sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan dadka deegaanka in kooxii weerarka soo qaaday ay burburiyeen mid ka mid ah antenooyinka shirkadda ka shaqeysa isgaarsiinta dalka Kenya ee Safaricom inay burburiyeen deegaankan deegaan u dhow ayay dhawaan ka dhacday weerar midkan la mid ah waxaana lagu eedeeyay ururka Al-Shabaab iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay sheegteen xilligaasi in 9 ruux oo u dhashay dalka Kenya halkaasii ay ku qaarijeen
warbixin hor dhac ah oo ka soo baxday ciidamada amaanka deegaanka ku sugan ayaa waxa ay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay ka dambeeyaan Al-Shabaab iyagoo sheegay inay ku daba jiraan kooxii sameeyay falkaasi ismaamulada wajeer Garissa iyo Mandera muddooyinkii ugu dambeeyay saameen ballaaran ayay kala kulmayeen weeraro isdaba jooga oo ay ka fulinayeen ururka Al-Shabaab kuwaas oo isugu jiray kuwa lagu qaarajay muwaadiniin u dhashay dalka Kenya halka kuwa kalena Al-Shabaab ay ku soo afduubteen wariyeena maslaxa Abukar Haaji oo warkaasi inoo faahfaahinaya ayuu kaasi ahaa dhageystayaal markana aan eegno Puntland maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhameystiray warkan maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay maanta xukuno kala duwan ku riday 13 qof oo ku eedeysan Al-Shabaab iyo Daacish 13 qof oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa 3 kamid ah ragaasi lagu xukumay dil toogasho halka 10 kalena lagu xukumay xukuma xabsiideed oo kala duwan sida maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ay sheegtay eedaysanayaashan maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay isku jiraan Daacish iyo Al-Shabaab Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda maanta ay ku riday ragga ku eedaysan Daacish iyo Al-Shabaab 13 ka xukumaane oo ah kuwa loo haysta kiisaska argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka 13 kuwa waxay ku riday xukumo kala duwan oo ay ugu sareysa ciqaabta dilka leeyahay waxaa dinto shaaca maxkamaddu xukuntay 3 kamida inta kale waxay ku xukuntay xabsi kala duwan xabsi daa'in ilaa xabsi ka hooseeyo kala duwan 13 kaas ay maanta maxkamaddu ka gaaray go'aanka waxa ka dambeeya 72 ay bari iyo saadamay asbuuc soo socda gali doonto oo process ku jira kuwaas waa iyaguna waa kuwa loo haysto urada argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka iyagana insha Allah hadii Allaah idmo dhawaan bay maxkamaddu go'aanka gaari doonta maxkamadda sare ciidamada qalabka sare indhowd waxay joogtay halkan shaqooyinkaas oo isugu jira kiisaska askaru ay galaan iyo kuwa argagixisada sidaad ogtiinba maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sare waxay qabtaa suuq argagixisooyinka iyo ciidamada iyo wixii ciidan sheekeyaha ah insha Allah dhamaanna waxaan doonaynaa in qof walba uu cadaalad helo oo cid wixii uu lahaa ama uu xukunkiisa sii tirsado ama uu xurriyad helo maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxay xukuno kala duwan ku rideysay dad loo haystay dambiyo kala duwan farxana ma san taariikhdii halka warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka kulmiye magaalada Muqdisho shan ciise kadib waxa maanta oo talaada ah wadanka Iran lagu aasay General Qasim Soleimani meedkiisa oo jumcihii Mareykanka duqeymay ku dileen meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Iraq magaaladan Kermaan liraado oo magaalada uu ku dhashay ayaa meedkiisa la geeyay Saaka halkaas oo lagu diyaariyay qabriga lagu aasi lahaa waxaana aaskiisa goobjoogka ah mas'uuliyiin sarsare oo wadanka Iran u dhashay sida wadaadka liraada Ayatollah Khamenei iyo malaayiin kale oo shacab reer Iran ah waxaana halkaas ku soo gabagabaya maalmo barordiiq ah oo lagu muujinayay sida looga xumaaday tilmaamada xukuumadda Washington ay ku dhashay sargaalkaasi iyadoo dawladda Iran ay ku anjabtay inay u arkido doonto sargaalkan dhinaca kale wararka soo baxay ayaa sheegaya in 35 qof ay ku dhinteen isboorasho ka dhacday goobtii aasku ka dhacay iyadoo 19 kalena ay ku dhaawacmeen sida goordhow u baahiyay telefishinka dawladda Iran ugu dambeyntiina dhageystayaal bam lagu aasay suuq ku yaala magaalo u dhaxaysa Cameroon iyo Nigeria oo lagu magacaabo Ofgamboro ayaa waxa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo shacab ah gobolka Borno ee Waqooyi Bari Nigeria sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters kasoo 30 qof ee gariyootay waxaa kala ku dhaawacmay 35 ruux oo kale waxaana hadda dhaawacyadooda lagu dabiibayaa isbitaallo ku yaala magaaladaasi inkastoo dadka dhaawaca ah qaarkood la soo warinayo in ay aad u liitaan tani waa nasiib darro aad u weyn waxaan marqaati ka nahay dadkeena oo si macna darro ah loo dilay waxa ayna noo tahay maanta maalin madow ayuu yiri Modo Ali oo la hadlay Reuters mar qura ayaan maqlay jug weyn waxaase ii xigtay geerida saaxiibo badan oo qaali igu ahaa ayuu hadalkiisa sii raaciyay weerarkan ay dadka badan ku leedeen ayaa waxa sheegtay mas'uuliyadiisa dagaalamayaasha Boko Haram ee ka dagaalama qaar ka mid ah wadamada ku yaala Waqooyiga Afrika dhanka kale afiyaan u hadlay militariga dawladda Nigeria waxa uu sheegay in weerarkan ay jawaab ka bixin doonaan